iska hees looma heesee hanaanka iyo luuqdiyo heesaha macaanba lagu kala horeeyaa sidaad horeyba u maqasheen waa hobalkii iyo hobaladii heesaha fanaadriga hibaba Aweys Qamiis cabdallah mabuute iyo aamin maxamed axmed alcamaari hadal badan haan ma buuxshee dhanka kalena aan u kooco waa kooxdii sheegowba sheekad ku maqasheen ama shaahidaad ku aragteen muusiga sharaxane shixnadii macaan kale waxaa shacniwada ka alifay kooxdii adduunyada u shaacday sheegowbaan lagu magac daray cajaladan la magac baxday waxaa lagu qabtay codka iyo muusiga magaalada London sanadka 1999 oo loo duubay Safari Entertainment Center waxaana laga soo saaray Shumeey Studio oo ku taal magaalada Toronto dalka Canada anigoo ah Abdullahi Hussein Maria aan isaga ahbaxo codkii macaana ee Aweys Qamiis Cabdallah Mabuute iyo Aamina Maxamed Axmed Al-Camari iyo muusigii Shumeey dhegaysi wacan meel kasta oo dunida joogtaanba waa hambalyadii Safari Fashion and Entertainment Center Ay paruda
Balla iya jaz, balla iya jaz, balla iya jaz, balla iya jaz. Barida da aruski, so bambe e. Barida da aruski, so bambe e. Balla iya jaz, balla iya jaz, balla iya jaz. Balla iya jaz, barida da aruski, so bambe e. Barida da aruski, so bambe e. Isi, isi, isi kahela, lama arai. Isi seitun, isi, isi, isi kahela, lama arai. Isi seitun, somebody obila, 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 ana bara kel, so dun. Ana bara kel so dur, ida bu tavatay, ida bu tavatay, ida itavatay, ida bu tavatay, ida bu tavatay, ida itavatay, ida bu tavatay, ida itavatay, ida itavatay, ida bu tavatay, ida itavatay.
gariirte goobta waa ku gaartisaay ilaahay waa ku gaartisaay شل باهي جنبر كالي قفني سيدي بالله جنبر كالي قفني سيدي كيس اللي بوحا وبوحا يا جاري كراي بالله يا جاري كراي كيس اللي باهي جنبر كالي قفني سيدي بالله جنبر كالي وش اللي باحي جنبر كالي قفي ميسي والله جنبر كالي قفي ميسي كيس اللي باحا وقرات كاد يا جاري كراي والله يا جاري كراي كيس يا دلي الجنت واتقان دي سيادة ليه الجنت واتقان كراكي روين كراكي روين وكر وقت ليه جربتي سيا قول ايقا تيجي جربتي سيا دي سيادة ليه كنت واتقان جراكي روي جراكي روي كنتر واتسدي Banana
Shumeey,
Thank you.
Where are they?
dhahed anku waay walaal oo waqta helayeen iska dhaafay anba waa buuta waliga gawana gaamka weeyay wiil oo wadadii seed noosanaa dhahed anku waay walaal oo waqta helayeen iska dhaafay anba waa buuta waliga gawana gaamka weeyay
xilligaaga wanaagga marka way eecdii Yeah.
Yara la yara la yahu, wana udhi ya yahu.